Sultan Abu Sufyan Maxamed Muuse Nuur oo ka mid ah salaadiinta beelaha Gabooye oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu been abuur ku tilmaamay war qoraaloo dhowaan ka soo baxay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, kaasi oo sheegay in haba yaraatee wax lacag ah aanu xisbiga Kulmiye ka qaadayn musharrixiinta beelaha laga tiro badan yahay ee dega Soomaaliland haddii ay iska soo sharaxaan xisbiga Kulmiye. Suldaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in arrintaasi haba yaraatee wax ka jira aanay jirin, isla markaana laga diiday musharrixiinta ay u soo xuleen inay iska sharaxaan xisbiga Kulmiye. Isagoo warbaahinta la hadlayna waxa hadalladiisii ka mid ahaa: horta arrimaan sax ayaa oo aan rabo inaan siyaasiyiinta ku baraarujiyo, gaar ahaan xisbiga Kulmiye. Horta nama qabato in had iyo jeer annaga iyo haweenka la isu kaayo laro, sababtoo ah haweenku ixtiraam bay naga mudan yihiin, qadarin bay naga mudan yihiin. Laakiin waxaadan adiguba aqbalayn, beelaha kale aqbalayn in annagana lagula dhaqmaa oo weliba qaraara lagu soo saaraa, annaga waxay nagu tahay runtii dareen xumo. Waayo maanta khadar oo haddana dhahdo suxufiyiintaana gaar baan wuxuu siinayaa, adiguna dumarka raacaysa shaqsiyan ma ogolaanaysid dhaqanka Soomaaliga mid u aqbalayama, iyadoon iyo sida ahaynaan dumarka iyasayno oo aan iska weynaynayno ay hooyooyinkeen iyo walaaladeen yihiin, haddana dhaqankeenu ma aqbalayo. Mana yeel beelaha reer Soomaaliland ka mid oo taa aqbalaysana ma jirto. Soomaaliland guud ahaan hal xubin oo uu ka aqbalay oo musharaxa ma jirto. Hadday saaxil tahay, hadday tog dheer tahay, iyo hadday sanaag tahay, iyo hadday sool tahay, iyo hadday marooda jeex tahayba, absolutely marka isagoon musharaxaygaba aqbalin oo aan u geynay ee aan 12 caaqil ugu saxeixnay ee aanu maxay haytoy salaadiinta saxeixeen ee reerku intaasoo bilood ka shirayeen oo loo dhiibay, runtii waxa weeyaan isagoon aqbalin oo dasbiin ka dhigan inuu warqad iska soo qortu yidhaahdo lacag baan ka daayay, dayuu ka daayay. Annagu garan mayne ma waxa u tagtay ma ruuxaan kale u tagtay xisbigii u aqbalay tahay. Warrantu wuxuu soo qaysatay ku xiri waxa weeyaan maxay ku nuugtay samax war mushar yeedka hortaedkeed ka deynaysa mee ma cidla wax laga daaya hawan u keenay haa. Laakiin waxaan aragnaa inaanu xisbigu musharaxiintayadii waxa weeyaan aanu aqbalin oo runtii waxa weeyaan aanu yacni waxa weeyaan dasbinka dowdhagay xaqiiqadu taa weeyaan. Musharax baan u gudbinay aadan beelaha musadariyanahay, waxaan u gudbinay Mubaarak Cabdillaahibe oo weliba xisbiga teetalka haya Axmed Cabdidheer ee dasbiga ku dhigay, Xasan baan u gudbinay, wax jawaabana muu siinin, nala meerayso unbuu galay. Laakiin waxa aada loola yaabo weeyaan Axmedse waxaan u sheegayaa Axmed Cabdidheere waxaan u sheegayaa isagaa warqadan ku saxeixan waxa isaga nusqaan iyo ayaan darro ku ah Axmed in musharaxiinta xaafadda Daami ka soo jeeda ee Kulmiye la keenayna dasbiinka u dhigo, kuwa xaafadda Niyu Hargeysa ka soo jeedana intuu hareeraha iska istaasin sacabka u tumo, wuxuu ku bushaaraysanayaa inuu liiska madow ee siyaasadda ku geli doono, inay taasi calaamadii astaan u tahay dadnimadiisu intaay leegtahay. Ta kale Khadarow waxay leeyihiin lacag waa ka deyni, musharaxiintan ka deyni, oo runtii aan wax laga daayo loogayaba aana jirin. Warbaahiyo kala jiraa maad ka daysid hooyada bugta ee dhakhtarka weyn la geynayo ee xaafadda ka soo jeeda ee dan yarta ee lagu soo celinayo xeebaan aadku la yaaba waxa ka mid ah aad ka naxaysid daayba ilmihi yara ka soo xambaaratay dhakhtarka weyn bay keentay ilmuhu waa shumayaa uu xanuunsanayaa warqad baa loo jaray xaggaa lacag ku bixi xaggaagii xag qofkii waxba ma hayo waa miskiin waayaan oo qof danyara waayahaya duruufo adagna ay ku xeeran yihiin. Hooyadii markaa aragtay inaan ilmaheedii wax dhaqaalo u haynin xataa saylon yar loogu rakibo waxay noqotay inay baska la soo raacdo xaafaddii markaa timidna hooyadu waxay ku baraarugtay ilmaha yar dhabarkeeda ku dhintay. Haddii uu xisbiga Kulmiye wax qabanayo dadkan leh waxba ka deynaya taasaa mudan ha ka dhacay, ka waxbarashada kaga soo baxaya viilaan kaasaa mudan ha ka dhacay hadduu cid ka deynayo. Laakiin musharax aanu naga aqbalin inuu dhaho waxbaan ka daayay inaa Cabdidheere iyo hoggaanka xisbigu taadar naga makin qabatade. Abdisamed Cabdillaahi Shulo dhiga telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Hargeysa.